socdo dhowr qof oo dilkan geysteen in gacanta lagu hayo nimankii gacan ku diglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa la gacanta lagu hayaa waxaan aad iyo aad anagoo murugaysan kasoo qayb galnay aaskii saddexdii gabdhooda soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay maalin dhoweyto meeshan langatan joognaa anagoo aad iyo aad u qalbi xun aad iyo aadna uga xun wixii dhacay reerkii gabdhuhu ay ka dhinteen ayaanu tacsiyadeynayneena waxaan leenahay ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo iyaguna samari iimaan ha siiyo tan labaad waxaan dowladda si deg dega uga codsanaynaa mar kale inkastoon ogahay baaritaankii inuu socdo dhowr qof oo dilkan geysteen in gacanta lagu hayo nimankii gacan ku dhiglaha ahaa qaarkood maanta way xiran yihiin oo waa la gacanta lagu hayaa laakiinse waxaan doonaynaa dowladda inay warbixin dheeraada oo buuxda ayna siiso inta ay hayso inta ka dhimanay raadinayaan maalinta maxakamadda la keeni doono iyo tallaabooyinka laga qaadi karo taasi si deg degaan dowladda uga rabnaa tan labaad waxa weeyaan dumarku cabsi badan baa ku jirta dumarka xorriyad ay magaalada galabnimadii ku socdaan oo ay suuqa ku tagaan ma leh maanta cabsi badan baa ku jirta askarta wax ilaalisa waa in xaafadda lagu soo badiyaa askartaasna waa inay noqon kuwa jeebka shicibka meesha intay baartaan wax ka qaateen ay noqdaan askar nabadgelyada iyo xasiloonaanta xaafadda ilaalisa sharafta biriiska iyo dowladdana soo celisa sababtoo iminka dowladda inaanay waxban qaban karaynin bay u muuqataa dowladda in ay daciif ka tahay xagga nabadgelyada ilaalinta nabadgelyada iyo shicibka ayaa muuqata waa inay soo celiyaan iimaankii dadku ay ku qabeen biliiska iyo dowladda marka dadka soomaaliyeedna waxaan leenahay baaritaankii baa socda si degan howlihiina u wata wax rabsha iyo qaali waxba nooma tarayso waxaa fiican inaan ka warsugno dowladdu inay baaritaankeeda dhammayso oo ay noo soo bandhigto tallaabooyinka cadcad ee ay qaaday howlahana waa inaan sii wadanaa cabsidu waa inaan iska ilaalinaa sababtoo markay cabsi ku gasho qof liito oo waxba qabsanayn baad noqonaysaa waa inaadad heegan aad tihiin oo aad eegaysaan waxa suuqa ka socda iyo dadka qaribanayna soo dhex galay dad badan baa markii hore lahaa dad shisheeyaana soo hujuumaya laakiin cadowga ugu daran way nagu dhex jiraan waa dadka nadax jooga ee aad moodayso walaalo inay yihiin dadkaasaa ugu dhib badan dadkaasi naga ilaaliya hadday tuuga yihiin hadday burcad yihiin aan iska ilaalinoon heegan ka ahaanoon xaafaddeenna ilaashanno nabadgelyadeeda annagoo la kaashanayna wakaaladaha dowladda ee meesha ka jira dareen culus nagu hayso dad soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi haween ah si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga oo caalamkaba in loo dilay arrintaas dhaawac iyo dareen ina gelisay dhammaanteen waa maalin murugo leh ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintay gabdhaha la dilay gacanka gardaran ee heshay in ilaahay subxaana watacaala naxariistii janno ka waraabiyo waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta xaafadda islii ama kambakuje oo nagala joogo xildhibaankeenna xaqiiqdii dhowrka maalin u dambeysa aan qiyaasi kari inuusan jiifanin ganacsatada soomaaliyeed ee deegaanka islii culammadeenna dhammaantood waxay waqti geliyeen in arrintan xal laga gaaro dhaqso loo soo afjaro oo macnaheeda oo tahay in lala shaqeeyo hay-adaha kala duwan ee maamulka ka wada amniga shaqeeya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dowladda Kenya gaar ahaan mas-uuliyiinta hay-adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey dareen ah inay diyaar u yihiin inay arrintan xal ka gaaraan waxaana muuqata tallaabooyinka ay qaadeen inkastoo aysan ahayn mid nagu filan
تلابوينك ووري إيقادين أو إيسوق بقبتين دادكي كدن بين دبيغان أو إيبلابين إني حالك غاران أم بي صوف جران أرنتان آذي نودي رجلين إيسا وحانوغ ماهد ألنين أتريها بوليس غارهان أون أنيق لفتي الله هدلي أو يدا أرنتا ميلبا وغسو هارينا وحان مركا عصانا يا أمد الصوماليات كدقان ديغان كاد ديبك كدعي إن أي نلوشو عادي ووطان إن عبسدان معها adoo baa iska jiro dad baan rabeen dadka Soomaaliyeed wanaagooda anagii markaa waxa nagala doonayaa inaan xaqiijino in dadkeenu noloshooda caadi u socoto inaan arintan caadifad la gelin ama aan noqoto caadifad dhaxdeena ah Soomaalnimadeena ah ama aan noqoto caadifad dad kale dulmiga la aadno ama dad kale aan ciilkan qabno aan dhibaato u gaarsiino culimadeena way nala daarantay madaxdi maamulka jirta way nala daarantay laftigooda oo ku jiro xilibaanka waxaa rabaa inaan isdejino waxa la doonayaa inaan ogolaano in baaritaanka socda laga salgaaro meel fiican ku soo dhamaado culimadana waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican ay ula hadlaan madaxdeena inay ula hadlaan shacabka dajiyaan waa run cabsidan ugu weyn waxay ahaan lahayd maanta haddii aanan faraha lagu hayn amba aan la ogeyn cid dhibkan geysatay arintaa waxay na gelin leedahay anagoo dhanba guriga ka cabsan lahayn xaafadan ka cabsan lahayn laakiin hadda arintii waxa moodaa albaab bay furtay baaritaan aan socdo tallaabooyinka uu horey la qaaday oo qolo dhirigelinaya waay marka ummadu inay ogaatay inaysan ahayn wax qof kasta lagu gumaado lagu raadsanayo iyadoo ay taa jirtaa haddana waxa la muuraan ah arintan ugu dhacday ee ugubka ah ee xanuunka badan waxaan kula talinayaa ummada Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan oo ay ogolaadaan in la isweydiiyo su'aalo badan oo dhaxdeena ah in dibkana gaaraan wax ka barano la isku noqdo iyadoo la taqaana la kaalmeysanayo mas'uuliyiinta laga soo doorto deegaanka in dadka Soomaaliyeed ay bilaabaan su'aalaha isweydiino oo ah amniga se loo sugaa maxaan u qabsanaa qaraadka jira muxuu yahay waliba arintu waxay xanuun badanaysaa haddana ku degdega ma rabo haddii arintu anagu nagu soo dhax noqoto oo wali baaritaan socdaan dal xaqiiqi karin laftigeeda xanuunkeeda leedahay marka ugu dambeyntii waxaan aan tacsi kale laabaha u dirayaa qoyskii iyo ehladii ay walaalaheen ka tageen ka dhinteen waa xanuun badan yahay waa dhib badan yahay waxaan ka rajaynayaa culimada anagoo dhan baan u duceyno ayagana ay dul qaataan amarka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala dhinkiis ka socdaa wixii dhici lahaa aniga ma cali karno laakiin waxa la muhuraana dadka laftigooda inay ogaadaan in ummada Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay xanuujisaa arrintaas inay garab taagan yihiin maantana waxaad dareemaysaa masaajid aan ilaahda qabuuraha maanta dadka kasoo qayb galay oo kulligood qashucsanaa ama dareemay waxay garab taagan yihiin dadkii dhibaatada gaartay qoyskoodii allah u naxariiso mar kale idinkana aad baa u mahadsantiin.